waxa maanta degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose lagu soo dhaweeyay gudoomiyihii magaalada Walaweyn Maxamed Sido Cabdiraxmaan oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Mahad Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose. waxa maanta degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose dib ugu soo laabtay gudoomiyaha degmada Walaweyn mudane Maxamed Sido Cabdiraxmaan oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. shacabka degmada Walaweyn ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyo goobaha faras magaalka ah ee degmada Walaweyn si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan gudoomiye Maxamed Sido Cabdiraxmaan, ayagoona u sameeyay soo dhaweyn aan horey loo arag, waxayna badi shacabku siteen caleemo qoyan iyo calamada Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliya. madasha soo dhaweynta ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo hidde iyo dhaqan ah. dadweynahan oo dareenkooda cabiraya ayaa RTN la hadlay. maanta waxaa inta ka taageeraya Maxamed Sido Cabdiraxmaan, waa gudoomiye cadaalad ah, gudoomiye siyaasad ah ee soo dhaweyn geega mahadsan oo geega wanaag leh, nin gudoomiye ah maanta sida soo dhaweeye aduun iyo macalin geega afur cadaalo iyo shuhurtaana geega marsoo koobkoore geega heer ma ka jirno geega banaan ka suru shuhurtaana geega marsoo koobkoore sida soo dhawaada Soomaaliyeed ee qaybsada dama gudoomiyaha degmada soo dhaweyn kadib gudoomiyaha degmada Walaweyn mudane Maxamed Sido Cabdiraxmaan ayaa bulshada kula hadlay barxada ku yaalla hareeraha hoygu uu Walaweyn ka degan yahay. Mahad Axmed Cali, wararka RTN, Walaweyn, Shabeelaha Hoose.